go'aanka baarlamaanka Soomaaliyeed ee shalay ka soo saareen dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xiriyaha dadab in waxaan uga mahad celiyaa baarlamaanka shalay hadlay waxaan uga mahad celinayaa qaabka uu hadlay ee wanaagsanaa in qoro oo sidii loo baahnaa inaanu hadlin go'aanka ay soo saareen ee shalay baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee waa go'aan aad iyo aad u wanaagsan oo muhiim ah maadaama ay ku kala qaybsan yihiin wax yar boqolkiiba boqol laakiin way mahadsan yihiin aan aragtidayda go'aanka yacno baaqay ay soo saareen ee kaba dambaysta marka maadaama oo wax yara dhammaan uu jiro oo ah sida warbaahintan ka dhageysanay ay dawladdu dhahday go'aankaas ku saabsan halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax halkaasa lagaga hadhayaa baaritaankiisa iyo arrimihiisa laakiin waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan boqolkiiba boqol soo dhaweynaynaa waxaana noo muuqatay rajo aad iyo aad u fiican oo kolkii hore aana ka qabin baarlamaanka ayaa aad iyo aad noogu muuqata 28-kii bishii Agoosta ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo gacangeliyay dowladda Itoobiya 6-dii bishii Sebtembar isbuuc kadib golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay inay sharci ahayd dhiibista mas-uulkan ka tirsan jabhadda ONLF balse guddigan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa falkaasi sharci darro ku tilmaamay waxaana ku beer la xawsaday inta badan ummadda Soomaaliyeed oo arrintaasi qalad sharciga laga galay u arkayay ummadda Soomaaliyeed horta dhammaan shacab iyo dowlad wixii macquul oo arrintaas ka dhiidhiyay horta waan u mahadcelinayaa wixii waxaan sameeyay waa shaqsi ummadda Soomaaliyeed oo dambiga waxba kuma laha dadkii xukuumadda ku wada jiray qayb ka mid ah unbaa sameeyay dambigan in nin Soomaaliyeed oo muwaadin oo waddanka u soo halgamay in la dhiibo cadow loo dhiibo waxaan u aragnaa arrin aad u wanaagsan xilkooda bay guteen wixii aan ka sugaynay bayay guteen ummadda Soomaaliyeed way ku qancaysaa in Qalbi Dhagax arrintii lagu sameeyay cadaalad darro ay ahayd oo maantana daba socdeen oo waqtiga ku habboonaan ay soo saareen baarlamaanku waxay ooga dhigan tahay in baarlamaan lagu xisaabtami karo ay yihiin oo wixii dambe oo imaadona ay sidan oo kale uga dabageli doonaan ummadda Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan doonto wixii laga aaminsanaana aana laga aaminsanayn maanta waxaan u arkaa maxaan ku dhahay dhiibista Qalbi Dhagax baarlamaanku arrintay ka soo saareen sax inay tahay laakiin waxaan leeyahay ma dhammaystirna waa in maxkamad lala tigsado dadkii ka dambeeyay dhiibistii Qalbi Dhagax hadday dhammaystiraan way sumcaddii Soomaaliya way soo celinaysaa baarlamaanka arrintay ka keeneen arta horta waan u mahad celinahayaa guddigii loo saaray baarlamaanka runtiina waxay caddeeyeen yacni cadaaladdu siday tahayba caddeeyeen cadaaladda ciddii fulin lahayd marka iyagu waajibaadkooda way guteen baaritaankii loo dirayna siday ahayd bay u soo guteen walow aad mooday waxoogaa yar inay dib uga soo yar hakadeen iyaga oo weli ay u sii muuqato meeshii aftoolinta ahayd meeshay jaratada ahayd u sii muuqato dhiibista Qalbi Dhagax ayaa waxa ka dhashay qeyladhaan ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba baarlamaanka Soomaaliyeed oo guddi si gaara loogu xilsaaray arrintan shalay ku soo bandhigeen golaha shacabka ayaa sidoo kale ta sheegay ururka ONLF inaysan sharci darro ahayn isla markaana argagixiso aysan waddanka Soomaaliya gudihiisa ka ahayn taasoo ay mar kale bulshadu u riyaaqeen go'aankii ay keeneen iyo sidii ay sharciga u hufeen inay wax ka qabtaan xukuumadda looga fadhiya oo ay sharciga hor keenaan ciddii dambiga qaran gashay inay sharciga hor keenaan oo wax laga qabto Cabdikariin nin muwaadin oo Soomaaliyeed buu ahaa oo soo halgamay waddanka meel walba ay xafiisi ku leeyihiin waa la og yahay waan soo dhaweynaynaa arrinta iyada man ahayn mana aha argixiso mana aha Maxamed Baaruud Xuseen wararkii STN dadab